talaalo aanu bixinayno waxa ka mid ah talaalkii measles-tii ee jadeecada ilmaha 9 biloodna waan siinaynaa ka sanadiyo 6 bilood gaarin waxaanu siinaynaa talaalkii xoojintii ee jadeecadii sidoo kale waxaanu sidnaa talaalkii bentadii ee shanta xanuun isku gujiday ee ilmaha yar 45 days ka loogu bilaabayay cidii aanu aragno in xanaanada tagin ayaanu siinaynaa cidii qaadatay ee hal mar qaadatayna kii labaad ayaanu siinaynaa markii muddadiisa aanu eegna kaarkiisa xanuunadan ayaa waxaan laga sheekeynay la talaalo waxaan qalad baan ka fahansanaa waxaan jiray balaayo la wareegayaan waxba talaalayaan cudur baan ugu talaalayaan naga leexiya wacyi gelin baan la siiyay talaalku wuxuu carruurtooda dhaway yahay difaacyada safaraha badal leh sida ma ka taqaanaay qaaxada iyo gowracatada iyo waxyaabo far badan oo la sheegayay aan markii hore aan oran jiray ba waxaaba iyagaa sidaa dadna ilmihii maasha Allah way fiicnaadeen kuwii kale dhan waa wada talaalay maasha Allah kuwii kale ka caafimaad bateen dee waxaan fariin u dirayaa waalidiinta dhammaan geyga Soomaalida oo dhan ku nool inay ubadkooda ka talaalaan jadeecada iyo xanuunada oo dhan talaalku waxa uu ka hortagayaa intaas oo xanuun waxa uu ka qayb qaadanayaa korriinka ilmaha markii hore talaalka waxaan ka aaminsanaa in cudurka carruurta lagu mudayo muddo 5 carruur markaan dhalay ayaa 3 jadeec ku dhacay 3 jadeecada ku dhacay serious bay noqdeen walaa balanbalay waxa dhacday ilmihii 6 baan talaalka u bilaabay ilmihii aan talaalka u bilaabay 5tii dambeen talaalka u bilaabay carruurtu ka caafimaad fiican weyn ka caafimaad weyn talaalkuna waa muhiim wuxuuna dee u muhiimsan yahay ilmahan talaalka qabay maanka la isku baawood ma hooyada haday fahmiso ilmaha talaalka qabay ilmaha kale iskuba shaqo maaha waayo ilmahan talaalka qabaa xanuun walow ku dhacaba difaac buu haystaa arrintaana waxaanu aad iyo aad ugu weyn hambalyeynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF oo fulisay adeega degdega ah ee talaalka qaybta talaalka ee cudurrada dilaaga kaasoo markii hore ay dhimashadu badnayd oo talaalkaasi ahaa 6 cudur oo keliya laakiin imika uu yahay cudurka kulamaan uu yahay hepatitis B iyo namuniyadii carruurta namuniyadana carruurta ay xoog ugu dhiman jireen taasina way jirtaa oo talaalka lagu soo diray laguna soo lagu soo biiriyey maanta waxaan ka qayb qaadanayaa xuska toddobaadka talaalka adduunka dhammaystirka jidwalka talaalku waxa uu xaqiijinayaa cimri dherer la wada helo iyo nolol wanaagsan.